xilli hore saaka waxa magaalada Boorama soo gaaray wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland maraya hay'adda wadooyinka iyo masuuliyiin sarsare oo ka socda bangiga horumarinta qaarada Afrika waxaan ay si wada jir ah booqashada soo indheendheen ay ku tageen barbilago jidka isku xidhaya magaalada Boorama iyo dalka Jamhuuriyadda Djibouti socdaalkani masuuliyiinta ka socota xukuumadda Soomaaliland iyo bangiga horumarinta qaarada Afrika ayaa waxa uu daarnaa si loo dardargelin lahaa barbilago jidkani muhiimka ee marka ay ku safrayaan dadka ku nool gobolada galbeedka ay dhibaato badan ay kala kulmi jireen waxana ugu horeyntii halkaasii ka hadlaysa markaana hadalka iba furay mas'uuliyiinta ururka wadaniga ee Sarda oo iyagu gacanta ku hayay jidkani waxana ay ka warbixiyeen hawlaha shaqeeya jidkani maanta ayaa noqow ah inuu adduunka ka mid noqono waayo wadadaasi hadii Ilaahay ay noo suurto galiyo dhamaato waxay ku xirmaysaa intaas oo dalba ku xirmaysaa marka rajadaydu waxa weeye in ayna ahaydna inaan maalin uun adduunka ka bin doqono waa dhul kala wada googo'an tuulo tuulo u gurman kartaa ma jirto marka waa ummad u haraadan squarely ciddi ka shaqaysay waan u mahadnaqayna ciddi waxna tartay waan u mahadnaqayna baahi baan qabnaa baahida maanta haddii aad noogu timaadeen waa mahad Ilaahay weeyaan annaga xaggayagana waa community waxaanay isku tiirsaday shaqeynaya waxaan jecelnahay inaanu daalin hadii Ilaahay raaxo waxaan la qabsanaa dadku bidnila intaasii kadib iyaguna dhankooga waxa hadalka iskaga kala dambeeyay salaadinta dhaqanka gobolada galbeedka xubnaha hore oo horey wasiir uga soo noqday xukuumadda Soomaaliland iyo masuuliyiin kale waxaan ay dhamaantood ay soo dhaweeyeen barbilagoona dib loogu dhisay jidka isku xidhaya Boorama iyo dalka Jamhuuriyadda Djibouti waxaan leenahay ku soo dhawaada anoo ku hadlana magacii community-ga gobolka on behalf of the community of Awdal and Saral region we have got the opportunity to say to you welcome here in Boorama tagabsi wasiir waxaan ku leenahay anoo ku hadlahay afki community-ga salaadintii professoradii la wada dhayay waxaan ku leenahay shukran ala waajib shukran baan ku leenahay hadii aad baan soo dhaweeyna welcome the our colleagues from the African Development Bank on behalf of the community I'm president of Amud University and the university itself has a great stake in the building of roads in this country simply because our customers come from everywhere in the Horn of Africa from Djibouti from Ethiopia from the coastal areas and this is the divide between accessible and non-accessible roads even farmers either here and fishermen on the coast they don't have any means to bring their products to the consumers who are generally the larger populations are over here so they don't have anything to any means to bring it here udambeyntii dhankooga iyagana waxa halkaasii ka hadlaysa markaana hadalka soo afmeeray maareeyaha hay'adda wadooyinka masuuliyiin sarsare oo ka socday bangiga horumarinta qaarada Afrika iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka waxaan ay dhamaantood masuuliyiintan ay sheegeen sida xilligan muhiimka u tahay barbilago dib loogu dhisay jidka Boorama iyo dalka Jamhuuriyadda Djibouti isku xidhan labaad wax weeye alxamdulillaah waxaan jecelahay kulliitoole farriintii ee mtaqaana inankeena oo ah waliba deenin African Development Bank ka socdo waftigana hoggaaminaya in soo farriintiisa halkan ku saabsan socodkooga mishinkooga in isagu soo jeediyo anaga laakiin aad baan ugu faraxsanahay innagoo ay walba commit ba naga ahayd inaan mustaqbalka ka shaqeyno oo aan hadana gacan sida uu Caliba sheegay aanu ku leenahay wasaarad ahaan iyo hay'ad ahaanba in maanta nasiibkayga in uu mashruuci weynaa u bataqaana bilowgiisi ama taqaana ama wanqalkiisi koowaad wajigi koowaad oo halkan ka bilaabmayo taaleeg uu yimaado African Development Bank waxaan u nimina wax weeyeenan bilowno ugu horeyn daraasadii lagu sameyn lahaa wadadan from Boorama farta ilaa Looyaado kadibna waxa ku xigi doona financing ki wadadii ismiheed oo taaso qaadan doonta ilaa state blood ilaa 12 blood inta daraasada la bilaabayo la lamaynayo kadibna ay ku xigi doonto wadadii blood doona runtii wadadan waxa anaga noogu jirtay mudnaanta labaad marka laga tago wadada ceer gaabo laakiin maanta waxa nasiib noo ah horumarna waxa way wadadaalkay laakiin waa nasiib wax noo ah in ay noogu soo horumartay waqtiga qorshuhu noo ahaa annagoo ka helay laga helay dhaqaale bangiga horumarinta ee Afrika aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya waxaan ku qasbanahay maadaama uu sheegayna ha balanqaadkaygi cid ka soo naga qayb qaadaysa inaan u mahadnaqno waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo sida uu sheegay Xuseen waxay soo daalay magac xaqiiqad raadin si dhaqsaaba loo bilaabi doona daraasadii muddo 12 bilood gudahoodana
waxaan jeclaa insha allah inay wadadaasi si rasmi ah noogu bilaabanto. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaya telefishinka caalamiga Star TV, Borama.